مدشان هاري مشرفيت كي وسير كورشده السومالان كوما موسي دلال دردال يرادو هرسيدو دوان حسبيغو كلميو كسو بيري وحاكسو غيب غالي مناسبة دا وسيرو اغاسميال قود سياسيين اقوييهن يهوغانك دلال دو هرسيد وسير كورشده السومالان شعيب محمد موسي ايا كهالي وچيدد ووفدييي مرتقاد كان انا ردي كم هاد عليو انا تسوء اتشيبتين مرتقاد كان ردي فدييي وقضب فضل كلاود وحوي إن عارضين كوهم بليايو دور الشيء دينا أتكو دورتين إن أتكمل نقطتان حزب كل مية حزب كل مية إيه الدورتين رنتي وحزبي عاد إيدونكو يي أنت هالكم فردي دابا أي تلدي سواء كوي يرن دون تهدي راي ده وحزبي أنا هين سيد الله جو حستو عن تحزبي هذا معارض كا نستنبه ده أنا هين حزب كل مية نستنبه ده حوا aga ismiyashii guud halkan fadhiya injineerka anaga iyo intina nimiga kusoo biirtay ayaan ustambeed u noqon doonaa hadii la yiraahdo waa xisbi aan la kala lahayn oo doonaya dalkeena inuu horumarka aynu gaarnay muddada xilka aynu haynay inaannu si dhamaystirno hadii la yiraahdo konta ka kun ee ku shahiiday qaranimadeena yeereen wax noqono abaal gudkooda weyn in Soomaaliland umada ilaalin weyn Abdirahmaan Suudi gudoomiyaha dalada aqoonyahanka horseed ayaa ka mahadnaqay martiqaadka loo fidiyay xubnaha daladaas anaga runtii dalad ahaan ee qiimo badan bay runtii maanta noo sameeyneysa ee waa madashii ugu horeysay ee runtii xisbiga kulmiye intii aanu kamid noqonay na lagu qaabilo waxa taas muujinaysa runtii ee wasiirkeena wasiir Shaciib iyo wasiir xigeenada yeegaasimayaasha ee dhalinyarada halkan jooga in dhiigli qeylin badan noo sameeyeen taasina runtii aanu seenayso inaan energy badan gelino ee xisbiga guushiisana runtii aanu ka madalno gudahan mas'uuliyiinta xisbiga kulmiyeena waxaan ku dhiirigelinaynaa anagu hadaan horseednay inaan xisbiga ku difaaci doono qaab aqooneed inaan ku difaaci doono qaab xuduudeed inaan ku difaaci doono qaab dhaqaale inshaallah wasiidaagaas wasiir dawladda wasaaradda ganacsiga Soomaaliland wasiir dawladda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada wasiir ku xigeenka wasaaradda hawlaha guud agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo duulista iyo hawada iyo gudoomiye ku xigeenka gobolka Murujo xisbiga kulmiye iyo saraakiil sare oo xisbiga ka tirsan ayaa madasha ka jeediyay hadal kala duwan farxad weyn bay noo tahay in aan idin kala soo qayb galo harin mashrafeedka qiimaha badan ee walaalkeen wasiirka wasaaradda warshadaha Shucaab Maxamed Muuse Boox oo maanta idinku marti qaaday isagoo ka duulaya xajalada uu hayo aqoonyahankii dhalinyarada iyo barnaamijkii naga dhaxeeyay wax wada lahaanshaha iyo wadaagga xisbiga kulmiye waan idinku hambalyeynayaa saankii qaadeen geedigii gurigii guushay barwaaqada ku furteen xisbiga kulmiyeena waa xisbi xurmadiinana qeexaya xanaaneyntiinana garanaya waxaan aad ugu mahadcelinayaa wasiir Shaciib oo had iyo jeer ahaale asuumada fidiya intaas oo asuumadooda oo fidiya baan ka qayb galay aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa waxa qaadateen koobkii ayaa qaadateen intiina soo dhalinyaro ah oo aqoonyahana oo ku soo biiray xisbiga kulmiye runtii waxaan si kalsooni leh idinku sheegayaa inaa go'aanka kaga mid noqoteen xisbiga kulmiye uu yahay doorashadii rasmiga ahayd ee saxda ahayd inuu the right choice uu yahay inay xisbigan ka mid noqotaan taas waxaa caddaynaysa kaalinta dawladdii ka dhalatay xisbiga kulmiye ay ka siisay dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankan wasiirku ku casuumay dalada dhalinyarada ee horseed waan uga mahadnaqaynaa wasiir Shucaab oo ka mid ah runtii wasiirada ka mid ah xukuumadda Soomaaliland ee dhalinyarada ah dhalinyaradan xisbiga kulmiye ku soo biirtay iyagana aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa runtii go'aanka ay qaateen xisbiga runtiisa oo ogsoontiin horan looga dhawaajiyay waa xisbi mucaaradnimadiisa la soo tijaabiyey maxaafinnimadiisa la soo tijaabiyey inta waddanka gacanta ku hayay kulmiyaha imika maamulay horumar ballaaran loo taaban karo oo lagu faani karo anu adduunkana kula tartami karnaa ba markaa waddanka ka hirgalay tiim baa la doonayaa imika la sii xoojiyo mujaahidkii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo ayaa mujaahidkii kale markaa Muuse Biix Cabdi ku wareejinayay taladii inagana taasaa markaa taariikhuna ah waddankana markaa dhaxalgalo ah dhalinyaradana markaa oo noqonaysa markaa inay ka qayb qaataan ninka siyaasiga markii dadkiisu meel kale u jeestaan iyo markii isaga daba socdaan way kala qiyoobadayi markaa runtii cudud noo soo kordhay weeyaan way isdaba socdaal ururadii bulshada dhalinyaradii horseed baa ugu horeysa albacas baa ku xigta dhammaantood
محمود هيبي محمد موجي سلاح ليو جيديا وين كي يبتقوا هاي السعوديين يعني. بعضه حنوم حنا قيا وسير شعيب محمد موسى وعسنا شرفيا دن نو في دي تحصل سيدا وحسين شاقي وجدد يسوي دارن هاي ومدردر قلينتا أنا حولها حس بيجا يقبل كه وحن سيجارة ويجنا وقوم حنا قيا إن دليل هذا هرسات هنتي ما أنت دويت حفلة دوان شو جيو وحي موتشين أركتي كدوان دليل هذا كسو بيري شرتي حزبية يجو وحي هاي دليل يجو إيديالستيا أو سياسة ده حقي إيديولوجي جيو مستقبل كي فيوتشر هنتي را سيدي وحليين ما أنتود نكستها بقى أرتكوليتر بوها قاب علمي سنبو هلي